gabadhan walaashay waxay leedahay ninkiiga waqti ima siiyo, markastuu guriga yimaadana wuu xanaagsan yahay, maxaan sameeyaa? Halila taliyo. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walaalaha ilaahay darsi jecel meel dukaad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqooyinkii ahaa ila tali oo nagu talagalnay isbuuc walbo inaan hal su'aal ama laba su'aal intuu waqtiga nagu saamaxa aan soo gelinno, kadibna aan ka jawaabno insha allah tacaala. Barnaamijkan saa ogtiin walaalayaal waxuu ku saabsan yahay la talinta faamilka ama hooyo ama aabo ama caruur ama nin iyo xaaskiisa. Gabadhan walaasheena waxay leedahay su'aal dheeray soo qortay, tabcan su'aasha ma wada aqrin kari, haddaan aqriyana oo Soomaali meeshaan ka aqri waxaa laga yaa igu qusushaana laga yaaba. Su'aashu waa suu aqriya, marka waxaan rabaa inaan kuu soo samarays karay su'aasha insha allah tacaala. Gabadhan walaasheena waxay leedahay ninkiiga waa nin xun, markastu wuu xanaagsan yahay, guriga markuu soo galane ma hadlo, maxaan sameeya? Walaasha su'aal dheeray ahay tabcan, waa waqay waa la hadlay. Waxaan ku dhahay dhibka jira maxaa waaye ii sheeg, meeqa sana ninkaan isqabtaan? Waxay u tiri dhowr sana isqabnaay. Tayib, saan muu ahaan jiray mise hadduu isbedelay? Labadii sana koobaad waxay tiri wuu fiicnaa, laakiin shanta sana dambo waa wuu halaabay. Kelmadaasi isticmaasha waxay tiri wuu halaabay, wuu isbedelay, wuu halaabay. Okay, waxaan weydiiyey marka su'aasha waxay ahayd ninkaaga wax wanaag uu leeyahay ay sheegaysa ma jiraay? Oo dhihi karta ninkaa in tolkikan uu fiican yahay, wax wanaagaan kuu sheegi karuu leeyahay ma jirtay? Tiri waxaan ku dhahay marka haddii saas tahay, ninkaa hadduusan wax wanaag lahayn halagaa furo, kudu guriga halagaa furo, in lagaa furo nina wanaag lahayn uma baahnin uu kuljiyo. Waxay tiri may furutaa, ma rabi guriga, ma rabi inaan burburiyo. Waayo maxaa kugu haynaayo nina wanaag dhan aan lahayn, maxaa kugu haynaayo marka agtiisa halagaa furo? Waxay tiri maya caruura meesha joogto, oo waxaan rabaa marka inaan sii joogo. Marka waxaan ku dhahay waayahay su'aalaan kuweydiina, su'aalooyin aan rabaa inaan kuweydiiyo. Dabcan saan ognahay ninkan waxaa jirto waxyaaba la yira waajibaad iyo kamaaliyaad ama ixsaaniyaad aa jirto. Waajibka qofka saaran hadduu ka tagay dambiile waaye, kamaaliyaadka waxyaabaha extran waxaa hadduu sameeya ajruu helaa. Waxaana markaa dan waxaan kuweydiina asigana wuxuu qeyr noloshiis waxaan kaa weydiina waayahayta. Marka waxaan ku dhahay halkay degan tihiin meelay ii sheegtay. Dabcan meesha ii sheegtay waa meel oo dabcan nimankii shaqa in la shaqeeyo loo baahan yahay, guriga ijaarkiin la bixiyo, oo guryaha ijaarkana qaali yahay waaye. Waxaan ku dhahay markaa guri ma shaqaysaa adiga? Waxay igu tiri maya. Shaqo goormaa kugu dambeysay? Waxay tiri sanad koobaad keliya la shaqeeyey, lixda sana dambe maanan shaqeynin. Okay, waayahay yaa ijaarka bixiyo? Dabcan waxay tiri asigaa bixiyo, waayo adiga wax inkam haba yaraata kusoo galo ma jirtaay. Waxay tiri bishii 500 intii kaa soo gashay asigaa isii tiri, ma shaqaysid? May ma shaqeeyey. Okay, marka waxaan dhahay guriga ijaarkiisi biilasha utilitka asigaa bixiyo, haa adigana bil walba wuxuu ku siiyaa 500 miya? Haa. Okay, waayahay 500 uu ku siiyo, marka maxaa? Waxay tiri biilkiiga waaye. Waayahay aan ku dhahay marka khayr allah ku siiyo, laan hadda waxyarkoor waxaan ku weydiiye su'aal waxaan ku weydiinaya, waxaan ku dhahay waxyarkoor waxaan ku weydiiyey ninkan wax wanaag aa ku sheegay saba yaraataa ma jirto? Waxay igu tiri maya, laakiin ninka wanaagii buu leeyahay. Xumaan ani xumaan malah kuma dhahoy, laakiin ninka gurigiisa ijaarkiisa inuu baxsado oo biilka guriga uu bixiyo, caruurtooda wixii caruurtiisa wixiisa uu bixiyo, raganimadiisa banaankuusa, oo adiga biil gooni uu ku siiyo bil walba adoo la joogtid, oo intaa 500 uu ku siiyo, wax wanaag soo ma ahan? Waa waajib saaran, igu tiri. Okay, waayahayaan ku dhahay marka waajib saaran waaye. Tayib, adan su'aal ku weydiinahaa ku dhahay marka gabadha walaashay su'aalan weydiiyey, su'aashan weydiiyey marka waxaan dhahay adiga shaqadaada maxay tahay guriga aa qabatay? Dabcan xaqiiqada haddii la sheego, iyadana waajibaadkii saarnaa kulli waa wada qabataa, waajibaadkii saarnaa way qabatahay, say tahay inuu qabatahay waajibaadkeeda maka gaabiso. Waayo marka waxaan fahmay ninkan wixii waajibaadkii uu sameeyey, iyadana waajibaadkii way sameeyse. Meesha waxaa maqan marka kamaaliyaadkii aa maqan, asigana hal wax kuma daro reason gadaala idinkaga sheegi doonaa, iyadana waxba kuma darto. Tayib, waxaan dhahay waayahay ninka muxuu ka shaqeeyaa? Shaqadiisa ii sheegtay, ma rabi inaan sheego shaqadiisa. Shaqadiisa ii sheegtay waa shaqo waqti badan qaadanaysa waaye, laga yaabo qofka maalintii dhowr 10 saac inuu shaqeeyo, ugu yaraan hadii ugu yarta qofkaas 12 saac waa ugu yaraan, waa shaqada ugu ii sheegtay ku shaqeyso 6 maalmood inuu shaqeeyo. Okay, 6 maalmood ugu yaraan 12 saacadood maalintii, yacni isbuuc dhan hal maalin uu haystaay, 12 saacadood ku qof soo shaqeeyo, asigoo wuxuu imaana marka oo necked out ah, qof oo markii
في لغو دفت قو له خلاص وعلى ما تيه العاشق قوي كوا كليه مركو حاكو ده خير الله كسيو أرمها س وقبنا اللو شقة أميتها شقة كبدن وعلاس كبدن صار الأميتة حي حيت المركو أنا كمرها بشقة بدن إنه شقة أسمع أسكو قصبوي أنا هذا مال ير أنسى ميسون وحير وانود فلين هنا وياه أنت أنا وحنا وين إني هو شيء قصة الربع إني إني ده ماستر وعشرة وين إني ده ماستر كده من الثلاثة أم سي ربع إذا كان أساسا أنا ربع إن كهذا إن شاء الله تعالى طيب وحيو تري مركم حالة بهاي نينكا أنا كم قسم نينك مركو حان كده هاي وياه السجن ربع إن الله حط لمركا سهر إذا هو شيء قفل كسؤال سويدي وحاجة على سؤال شيء أنت كجوا ديتيل كمشكلة ده وحكينا ربع إن أقول لأن ديكسي أكر كرايو in murku yiraah waxaan rabaa inaan wado markor maxaa digsi uu ku jiro maxaana karkar keenay inaan keenno ogaadaan rabaa intaan ka jawaabin oo dhawgal ka qaad intaan dhihin waxaan rabaa wato markor maxaa keenay inuu karkaro digsiga maxaa loo saari markor dibka saara nambarkiisa meeqa waa intaan saar rabaa inaan ogaado marka waye aan ku dhahay ninka rabaa inaan ninka la hadlay waa arrimaha rabaa inaan kaad ninka si fiican u soo dhaweeyo oo hadlay marka waxaan ku dhahay okay arrimahan oo khaaska ay sheegayneys wuxuu sheekh waa dibadan ay haysto dhahay oo meel aan ka bilaabo maba garanayo guri waxa imaaday anigu tacbaan ah ay imaaday marka imaado haaskiiga waxay ugu leedahay awl shii markaan guri imaado guri waxa maana oo aan habaysnayn midalan marka imaaday kadib haasku waxay leedahay ilmahaaga iga qabso briga rabo inaan qaato أوكي واي هي صح أنا إذا أنا وحنا لبيت ونص على بنان كسو شقينا هي أذن وجرو قاعد جوت وشقيني اسم كده هي مش شقينه يصير لكن أنا وحنا شقده كوجودي إذا وحنا وأنت أذن ثويره وسكو شقيلة أنا ويره وسكو شقيلة ها شقده إلما هنا إذا قبت إذا أوت على قاله لكن هذه سانتا مرق وحواي الشقة ما في عم قالي سو ما أنا نفتي ما الشقة في عم قبنا كاري واي هو حنا كنا مرك خاص كذا هذه سانتا جرو هنا إلا إيش ما شقده يريسيد وقصلي محمد شيخ شقق دان يري وحو يري و قلاس قلاس بدن إيمانا قلاس كبدن إيمانا محاوي مرك وحو يري شيخ خير الله كسيو وحو يري والد عن لي هي والدك بشي انت سان ودرا والد كيدا بشي انت سان ودرا اوكي بشي انت سان ودرتا والدك بشي انت كريمة مرك وحو يري حاجرتو بيلال كلو او واوين او غريها بالول با انت سلا بخيا جرتو ديتيل كاس كما هدلا انت سلا بخيا جرتو حيث مك شقده هدا وحوي شقده دان يري مركا ولاس كاس بدن سو فولاي مركا هو حاون ده مركا ادي غبدا مركا دم بو نوقدي وحان كو دحاي ترى او شيغي انت ترى دو شي وحان ربا ادي هدا ميشان انا دكسي سي جوجي سي ادي ما حاكو لا تلي لهاد غبداس او نينكيدا كسو دعوتي اغا سو دعوتي نو سن هدلين ومركا سن حناكسن يحي وحوناقنا اوصل لهين wax wanaag kelmadaas wax wanaag uusan lahayn waxa rabaa marka ina kasoo jawaab meesha ana ku jiis kasoo jawaab maxay kula tahay soo qor insha Allah taala aniga marka waxa rabaa marka inaan aniga fikrad ahaan waxaan i'tiqaadsanay inaan u sheego marka aan u sheegay oo haddii idinkan rabaa inaan idin la wadaago insha Allah taala taban waxaan ku dhahay khair Allah ku siiyo ninkii intaas duu sameeyay maanta haduu shaqada kasoo fariistaan ku dhaw wax saving account ka meeting ya la miskiis account ka qoran ma yahay tiri account ka waa ku wada qoranahay مكود قرنتي ينها ما شاء الله so you know every income every penny so got every penny back yes okay مركو حان كل فاميلي ده ما يقال له ديرا انت سوى بتي يوتيليتي ما يقال كو بحو انت سوى كو بحو بشي ما يقال سيف غريسين اكو دحي مركا بشي ما يقال سيف غريسين دور بقول اي شيء مركا هادو شقده يري يوم حا دعايا اكو دحي مركا وي امستي شقده هادو يري ما حا دعاي وي امستي مركا وحان كل خير الله كسيو wax walbo oo hadaan rabno meel inaan guul gaarno waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan inaan sacrifice ku sameeyno tadhiyo inaan ugu sameeyo wax markii la sameeyna meel qof markuu rabo inuu gaaro arrimaha rabta inay gaartaan hadda waxyaabo badan ku jirtaan soo ii sheeg adin hadda adii confirm gracey aa ku jirta marka waxyaabaas maadaam ay tahay waxaa loo baahan yahay hal gacan inaan noqotaan loo baahan yahay laba option mid soo gala ku dhahay marka gabadha walaashay laba option mid soo gala qoraska yaray oo ilmaha markii iskuul ka jiraan ديكير هذا إيميله لأغلق لأ شقيستو بارتايم سو قراع سو شقي نيكا يوم وشيك السيقاني ميشو لابي تومن ساع شقينا يسي ديت صلحك سوار ديقو أما ميشو لحمال مو شقينا الشمال مو تشقي مالين وضيهلا
gurigu wixii hala qabto. 8 sano adina soo shaqay ilmaha iskuulka markay jiraan bax soo shaqay soo noqo hooshaada qabso saas ku wada shaqeeya ama soo maahan ninka culayskan hadduu saaran yahay uu ogtid intaan wax inuu sameeyo hadaa wax kale ku sii kirta laba mid aa dhacaysaan ku dhaxay laba mid mid saddexaad ma jirto ninka inuu qarxo hadda waxaa tira dabeecadiis waa isbedeshay balloonku aragtay balloon kan oo buufinku aragtay waa dii la buufiyo la buufiyo la buufiyo meeluu gaara meeshaas wixii ka dambeeya marka uu haddii meesha aa ku xirtid qorax yar hadday taabato wuu qarxaa siisuu qarxa waxaa laba hawada inaa ka bixisid haddaa ku sii wadid afuufkan asoo qodax taabanna malaga inuu qarxaa laga yaaba marka waxaan ku dhahay waxaa laga yaabaa hadda pressurekan badan pressurekan badan pressurekan badan inuu infijaar explosion dhaco laga yaabo explosion macnaheedu waxaa waaye guriga inuu burburo guriga inuu burburo والعياذ بالله انت قرورة جوكتو او قرحنا جوكتو الى هيدين حفظي قولي المرة ينو بربرو تاس اني دعضا مرابنا طلبا دي دعي سمحا لك ولي يسان انو احاضو واسك دول قادة تفتول قادة انو يهي اذين هذا فرحة كون ولانين اسن او فرحة كون ولانين لبدا وما في عنو مرك حلو حيئي لتهم قد اهنين كايلا فريسو ارنت انا سمي طلبا دي انت ارنت اسك سميني سدوكو او قلاضو وهيوكو يراه علاسك اي قادوكو يراه مادام علاسك بدي اصارتي اذيقا سوئيشي قادنا اي كونفورم غريسي haduu ku ogolaado fine uu ku yiraahdo kale hay culayska haduu diida laakiin anaa shaqeynaa anaan rag yara uu ku yiraahdo culays saarin khayr allah ku siiyo marka talada walaashiyan sii intaas oo inshaa allah taala idinkana talayeen u soo qoro khayr allah idin siiyo jazakum allah khayr baraka allah fiikum marhaba intaan kaba ay ku sii dheereeyo waa inuu isbuuc soo socda inshaa allah taala iyo tala kale cusub ama su'aal kale cusub aan ka jawaabeyno allah idin barakee jazakum allah khayr baraka allah fiikum assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh